نجاي سبوتيو بتكسر وبحيو الدنيا دفافشي وحفين ميا دقن كوي انتو نفغيسيو كايلا لفورتومو هوي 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 كايلا لفورتومو اكار ديجي فالعيبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا هبون مروين ايه مضان ايال ميلك السؤال جوكتان واحد كسو دواتان برنامج كير تديد وايكوبا دي قوبي سيفناك مستقبل كيا دالكني جمهوريه دا تشبوتي ترتن كيو دحين ايه دالين تارير تشبوتي واترتن ايه كيب قادن ايه انقيبها كلا دوان ايه دالين تا هدي ايه جوغان عاسمة دا ايه شانتا قبل ايه دالكو كوبن ايه واترتن سيدي انصو شاقيبا عدا كوكو ليستا ايه نصيب او ايه لندونتو وحبادن او كوي كوهر ايه ايه نصيب او ايه واترتن لا ايه ايه نوال بها دي دا وضياشا ايه نقطو ايه دادك رير تشبوتي ايه فانك ادك او xiiseya oo uu tartankani iyaga si gaar ah u qusayo kol hadii la soo xulayo fanaanka mustaqbalka ee dalka Jamhuuriyadda Djibouti fanku waa muraayada ay bulshadu iska dhex daawato la'aantina waxa la sheegay fanka ineyna waxba qabsoomi kareenin fanku waa waxa kaliya umad loo adeegsado dhan walba oo waxa aan ognahay halgankii dheera ee xornimada doonka dalka Jamhuuriyadda Djibouti rukun weyn oo la cuskado waxa dadka u noqday fanka qaybihiisa kala duwan gabay geeraar buraanbur iyo heeso hadii ay noqoto si kastaba ha noqoto ee daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow fanku waxa uu u yahay dalka Jamhuuriyadda Djibouti wax uu aad u dhowrto ama uu u ilaashado waa sidaasi daraadeed waxa yartadeeduna u soo qaban qaabisay tartankan lagu soo xulayo fanaaniinta mateli doona Djibouti mustaqbalka adadkiisana waxa u diyaar ah inay ka qayb qaataan barnaamijkeena Rahma Hassan ديقى يونس محمد عسوي مان موسى ايو محي الدين محمد شانتا السقف وحن اقنا هاي انو قف كسو بيحي دونو وحي اقود بيدونا كالين طلبات قف كهل كاسي كسو بحا اي ترتنك قدقو وحبايس كي مبدل اي واكوحدي اشكو باهاي ستاي قعن معان وفؤاد احمد عبد النور الالي محمد آدم دوشي يو روض الداهر mar kale ayaan leeyahay kulanti wanaagsan oo jeedadeenu isku macusbo oo in muddo aya barnaamijka aan wadaagaynay sidoodii aya barnaamijka uga qayb qaadan doonaan si cadaalad ay ku jirto si ay ku jirto wadaninimo si ay ku jirto ixtiraam ay u qabaan dhalintaasi sidii iyaguba afafkooga ay ka sheegeen si aad ugu codaysiin musharaxa aad rabtiin noogu soo dira sms lambarka 4392 sms ha ku soo dirina magaca musharaxiinta ha ku soo qorina faraas ama jumlad dheer mar kaliya ha ku soo wada qorina sms lambarada musharaxiinta oo dhan haddii kale waydan ka khasaari waxaanad noogu soo qortaan oo kaliya lambarka musharaxa aad u codaynaysaan ku soo dir jawaabta sms lambarka 4392 ku guuleysta hadiyada kala duwan idinka oo ka jawaabaya su'aashani sideed u aragtiin gabdhaha xidhiidhinaya barnaamijka dooro mid ka mid ah jawaabahan 1 way fiican yihiin 2 waa dhexdhexaad 3 way xun yihiin kontarka cusub afrika oo dalkeenaya noqotay meeshii ugu horeysay ka howlgalo wuxuu noo fiin doonaa isticmaalka suuban ee koraankeena ka faa'iideysta isticmaalka korontada casriga ah damaanad buuxda oo ka hufan mid madow haddu koraanka niga go kontarkaga cusub ayaa ogeysiinay shaqaalahaaga marka aad bixis isla markaaba si degdeg ah ayaa lagu soo celinayaa soo celitaanka koraanka muddo dheer niga qaadanay haddii wax la dhaafay noqotay farsamee yaqaanadeena ayaa nii rakibi doona koontarka cusub si qarash la'aan oo bilaash ah sida darteed waxaad ka faa'iideysan doontaan waxtarka tiknoolajiyada cusub ee adduunka
korontada Jabuuti ayaa mar kastaba kugu dadaalaysa mustaqbal wanaagsan. Kusoo dhaweeyo marka ugu horeysa barnaamijka gabadha inoo furi doonta waa Rahma Xasan. Rahma Xasan, magacaaga ku bilow oo saddexan waxaad noo sheegtaa fanaanka aad xiiseyso, kadibna heesta aad dooratay ee tartanka aad kaga qayb qaadanayso magaceeda. Soo dhow. Rahma Xasan baa la yidhaahdaa. Fanaanada waxaan xiiseeyay Faadumo Haldaal, laakiin imika waxaan ku qaadayaa heesta ragga xulashadiisa oo Xabiib Bilaaf. Xabiib Bilaaf, ay. maxaad u dooratay Xabiib Balbalaaf? Waad ku jeclaatay inkastoo niyadaba xiiseeyay, laakiin Faadumo Haldaal baan aad u xiiseeyayseega roodamaashina qasab ay igu noqotay inaan Xabiib Balbalaafna xoog bay qasab bay igu noqotay inaan heestiidan ku qaado. Qasab bay kugu noqotay? Yaa kugu qasbay? Dee qasab dadnimo maahan, dee qasab nacamnidhan adiga naftaada. Waayahay inaad fanaanad noqotaa doonaysaa? Adeedaa. Maxaad fanka ku jeclaatay? Fanka imika maan jeclaan, lama yaraantaydiba waan jeclaa. Farjirkaygiiba aqalka dhexdiisa aan ku yeeshay jirun ku shaqayn jiray markastaan aan shaqaynayo, qolka aad baan u jeclahay fanka. Hay sida hees ragga xulashadiisoo xidii dadan naftaydo subaxda isbarwaaqan xooluhu ku soo feen axaasilo jacaylkuye xiisuhu intuu jiray amba xadhigi sooxnaaxi dadadaawaday waanan kula xajinaye xiisaha kalgacalkee isku keen xambaarshiyo axorob caashaqu sida gacal xumaan iyo xurguuf yari dhextiilo kuxaalka baadhiyo intooda yaloo xulay xurmo loogu godol dhigay oo xeer yaqaanadu xkastaba wixii jiray xubin xubin u qaadeen xagaana laga taagi xiisaha kalgacalkee isku keen xambaarshiyo. Rahma Xasan Muusa, marka hore waan ku salaamay. Adigana sidaka soo galitaanka hal baan ku siiyey anigu, codka afar baan ku siiyey, saddex waxaan ku siiyey durbaan la socodka, laba waxaan ku siiyey fiisika iyo dhaqdhaqaaqa, midhaha soo tabintoodana saddex baan ku siiyey. Rahma Xasan, presentation masraxa aad kusoo soo sitaagtay xabad baan ku siiyey, codka waxaan ku siiyey saddex, ridmiga waxaan ku siiyey saddex, yeestigaaga waxaan ku siiyey saddex, midhaha teeska sad nagu soo aad usoo jibinaysana afar baan ku siiyey. Rahma, presentationga ama soo joogsiga straatka hal baan ku siiyey, codka saddex baan ku siiyey, durmaanka codka hogaaminaya labaan ku siiyey, dhaqdhaqaaq heeska gacmaha lagu macneeyaa oo ummadda lagu soo gaarsiiya qofka dhagaha la iyo waa inuu garto anigu hal baan ku siiyey, soo gaarsiinta hadalka sida loo garanayo sida loo maqlayo codkaaga ee loo fahmayana saddex baan ku siiyey. Rahma, soo galidaana waxaan ku siiyey hal, vuwaaga codka waxaan ku siiyey saddex, ridmiga waxaan ku siiyey laba, actionka saddex, waxaan ku siiyey soo gaarsiinta codkana waxaan ku siiyey laba. Waa tahay alelehe heeskii Xabiibe Cabdilaahi ee aha xurooba caashaqu carabka lagu celceliyey, codsiga iyo doorashaduna waxay tahay alla og, laakiin malaha caashaqa ayaa loo walwalayaa oo la leeyahay ha xuroobo. Si kastaba ha noqoto, Fuad Axmed bay heeskan iyo xasuusiyey heesu kuwaas u yiraahdo intaan caashaqa u helin dugaagan ka cabsoonayeen cadaawaha moodayow cashiiraadiitiin. Fuad wuu galaa meel kasi ku geenay lagu saarayaa. Waa tahay wuu ku saaray, dibadbuu ku saarayaa. Ya, marka qof walan buu ka dhigayaa.
مركز ساسادو لهيد ساوان لهيد كاس دواغان كعبسوني عداوها مضيو عشيرة ديتين عشيرة ديتين واتاي عن اياد قبر دلابات وادقة يونيس وحن لها ادقة كسور دوو مقع عقو سدحان مقع فنانك عدورتي اي هاس تاعد كلو قين دونتو مقعي دقة يونيس هاس كد قادة سنة شويك هاس بعضو بعضو هاس مقعي هاس جديد كا فاروه بسيدو ده هاس حاسفك كتر يا في عجبي هو في عجبي فمي ينير هيك نمو كو كل فك وفصح بس ساعه شكول ما ديتا ما ديكتو انك بحال وانك بحال شكول سيده هسك فاروه بسيدو ذا ما سينو حبناها او ويكلا سريان انا زبا كما انت اناني نراكو لسيمو وسلو بي ويدي سوير كاغو إنا يحو مركا سار دايها سوي بانكا قادا سيدي آنيغ إلا تهي آرين كيسا مايو عاشقا غارسي سوغان تهي سهي سوعيستي يلوغ دالي آدا إيغا سامايستي sida digu wayta hajaligu sorgu amba samadeela ade somali ni madiya sinjiga gawa amba isa sure aniyo adige siday anige ila tahay arinke samayo aashaqa garsi strategiga presentation gama ismaalinta halban ku siiyay codka laban ku siiyay teembada ama durmaan la socodka saddex baan ku siiyay macneynta hadalka hadalka ku macneynaysa gacmahaaga laban ku siiyay kulka ay dadka soo gaadho hadalkaaga sida loo fahmayna laban ku siiyay deeqa yoonis soo galidaada waxaan ku siiyay hal waaga codkana waxaan ku siiyay laba ritmiga waxaan ku siiyay saddex ya waxaan ku siiyay actionka laba codka soo gaarsiintoodana waxaan ku siiyay saddex waan ku salaamay deeqa yoonis alaaga qabe soo galitaanka halban ku siiyay codka laban ku siiyay saddex durbaan la socodkan ku siiyay saddexna waxaan ku siiyay dhaqdhaqaaqa jirka iyo gacmo ka sheegista labana waxaan ku siiyay midhaha soo gaarsiinta shukran deeqa yoonis anu baaga presentation masrax soo joogsiga waxaan ku siiyay xabad codka laban ku siiyay ritmiga saddex baan ku siiyay jersiga laban ku siiyay habka midhaha la soo gaarsiinaysana saddex baan ku siiyay shukran waan mahadsantahay bonshans si aad ugu codaysiin musharaxa aad rabtiin noogu soo dira sms lambarka 430920 sms ha ku soo dirina magaca musharaxiinta ha ku soo qorina faraas ama jumlad dheer mar keliya ha ku soo wada qorina sms lambarada musharaxiinta oo dhan haddii kale weydan ka khasaari waxaanad noogu soo qortaan oo keliya lambarka musharaxa aad u codaynaysaan ku soo dir jawaabta sms lambarka 430920 ku guulaysta hadyada kala duwan idinka oo ka jawaabaya su'aashani sideed u aragtiin gabdhaha xidhiidhinaya barnaamijka dooro mid ka mid a jawaabahan kow way fiican yihiin laba waa dhexdhexaad saddex way xun yihiin aaladda cusub darteed ee lagu magacaabo truwajiga waxay idiin ruqsaynaysaa inay gaarsiiso aaladda internetka daafaha adduunka sida ugu wanaagsan ee ugu degdeg badan iyo imaylada la isku diro isticmaalka ciyaarta internetka daawashada filimaanta kaalaya oo la kulma baaqa cusub ee wakaaladaha hoos yimaada jabu telecom iyo websaytka aan ku leenahay internetka waxyaabo kale oo badan baad kala kulmi tuwaajiga tabletka smartphoneka kale tuwaajiga modemka warbixino kale oo badan waxaad ka heli aaladda internetka jabuuti telecom maalinba maalinta ka dambaysa waa raalligelintiina Yeah, I think.
وطاي جبرتاسي دقيونيس انتاسي انوي مادو وعدد كبرنامج كن اوقف كي لباد اي اهيد شانت اوغو دياركا اني ترتن كان كيقاتان مركنا وحن ويريدونا ومحمد عسوي محمد عسوي مقع عقو صدحان اوغو بلو فنانك اد دورتين مقع عيسو صدحان اوغو حجيسي كدبنا وحد نوشيك تاهيست اد تعش هاي اناد كيقاب قادتو ترتن كان ارتديد واي قبان قابسي سور اوغو وانسلام يا فناني تقع معانا ودن سيوديهين سلام كشكي لا تكسو قضايا وسلام يا انا كاقب قلايا هيسكي فنان كوين محمد ادم دكسي انا كاقب قلايا هيسكنا الرولي وين مويوي محمد عسوي اد باد ما سنتاي سلامتا سلامتا وكاقادني ان اسكول ميل ديكتا مي اسكول ما ديكتو اد كبحل فان كان جعل شغا كلام هيسايو واخ كلام هاي وحان filaya hadii aad kubad soo baxdo qofka koobaad inaad noqoto tarayado tartanka kala ku hareen oo de aad adaad calaaba hesho maxaad ku soo kordhin lahayd fanka maanta jooga fanka warun nafteeda ayaa u baahan oo aan jecelahay inaana maxaa hadaan fanaaniinta gacan macaan horta kamid noqdo ayaan jecelahay bedel koodi aad noqoto bedel kooga noqdo marka naf yar oo jacayl baa kugu jirto ah yar oo jacayl ayuu laayay ugu jiraa of first of the one iska sheeganay aanu dantayda aad iyo aad baad maantay si daheeska do heroliyo wad mooye imriyo anduyada aqligu mu hadin heroliyo wad mooye imriyo anduyada aqligu mu hadin asay awka horo indigeega mu galin ashaqa haween ku ye asay awka horo indigeega mu galin ashaqa haween ku ye to khilala ariyu handadake ar artayo hisaha agdigan bawaye do khilala ariyu handadake ar artayo hisaha agdigan bawaye urubya hay bahaysa ilakuma qure awdalad hadana hay awdalad hadana hay alaf bay kasiye محمد عسوي برزنتاسيون غام مسرح صوفوليدا يو ساد نو سالانتي ساد اسكو معنيساي هل بانكو سي عودكا لبانكو سي درمان لسو عودكا لبانكو سي غامكو معنين تهيسكا لبانكو سي مرحا غستا لو فهمينا ساد حبانكو سي محمد عسوي انو ساقلد هل بانكو سي عودكا واحانكو سي زيرو ريتميكا زيرو سنوسو غارس روحان كسي اكشن كان روحان كسي صدح عدك سنوسو غارسين يسينا صدح بان كسي محمد عسو انك سلام مركور سو غلطان كهل بان كسي عدك الله بان كسي دربان لسو عدك الله بان كسي لغلغاق ايه فيسي كصدح بان كسي لبان وحان كسي مراح محمد عسوي انو حاق بريسانتاسيو مسرح سو تشوكسي وحان كسي حبت بوكسي عدك اللبن كسي تنبض اللبن كسي جيسيكا واحد كسي اللبا سال ملاح نوغو تسري سال نوسو قرسي سينا سدح بوكسي بونشنس واتهاي داوضا ياشا ايو دقيستي ياشا قيمة ايو قدرين تمودان او مركز تيبا كاقيب قلو ناكسين ايان ايدين رجينينا ان كلي واحد عدا ان شيكوين ادو قصر بضان بوفان كلي عبد النورو haddii ay noqoto xaga buraanburka iyo gabayga haddii ay noqoto heesaha haddii ay noqoto muusiga kulayde aanu ma aqaan laakiin way jirtaa baan u malaya qof marka uu baranayo sida ay marka saxaafada baranaysid ba mikrofoonka inaad la qabsato ay waqti fara badan kaaga baahan tahay waxa jirta qof dumar oo hooya ayaa waxa jeclaatay arin haysatay inay buraanbur ka sameeyso ay gabaydo laakiin gabayga hidana uma ay lahayn hibana uma ay lahayn waxay ka soo qaaday inay gabyi karto
oo buraanbur ay arrinteeda ku soo tabiso. Markaasii waxa la yiri waxay la kulantay qof ka mid ah shaqaalaha idaacadda, markaasaa waxay ku codsatay inay dadka waa tala wareystay ee barnaamijyada fanka hadday noqoto iyo gabayga hadday noqotobe maxaa aan la imartay qaadi laayahay bay tiri. Marka qofkii wuxuu ku codsaday inay gabayga hayso sii deyso. Marhaba. Waxay tiri berigii hore inan bay leedahay marka inan kaabay gabayga ku halqabsanaysa waxay tiri wiilkayga ayaan u gabiyay bay tiri markuu weynaaday marka waxay uga waramaysaa markii uu yaraa wiilkeeda marxalada ay la soo martay odaygeega Allaah yarxamku uu ka dhintay ahayd marka gabay bay ku cabiraysaa de hawshii soo qabsatay waxa marka waxay ku bilowday hooyo maxamuud jaamaco reerkiina waxaan ku nacay intaas waa qafiyad isla socota soo ma aragtid intii kale ku xigtay kaalay daad beel cabdinurow anaaba kuu sheegay yaro gabaygu uu dhannaa celiye maahayn waa tahay gabadhana waxay ka hadlaysay inaan wiilkan lala soo korin waa tahay dumaashiina ay weyday waa tahay marka waxaan reerkiina ku nacay waa la fasilan karaa waana gabaygu uu dhannaa udhannaaban lahay waa la fahmay reerkiina ku nacay midda labaad adaa ku haystay mikrofoonkani cibaaro kale wataa waxyaalaha maanta kala reebaya dadkana way ka mid tahay waa tahay mikrofoonkaasi bahalkan cibaaruu wataayo qof yacni dee qalbigiisa soo xidhxidha mooyaane nin kastoo qabtaaba sidaasuu yidhaha bal dadka u firta qaarkood aan ku sii socdo barnaamijka maan muuse ayaanu yeedhi doonaa maan waxaan leeyahay ku soo dhowo barnaamijka magacaago saddexan magaca fanaanka aad dooratay iyo heesta aad tartanka kaga qayb qaadanayso magacaygu waxa weeyaan maan muuse waaya fanaanadan doortayna waxa weeyaan xaybe cabdilaahi balbalaaf heestuna bogis jecaliyo maan bogis jecaliyo maxaad ku dooratay heesta wallaahi heestu aad bay cajibisay way ku cajibisay inaad fanaanad noqotaa doonaysaa iskoolka miyaad dhigataa iskoolka wallaahi turaasan baa kaga baxay turaasan baad kaga tegtay waalidku miyay kula ogol yihiin inaad fanaanad noqoto in badan baan dooni jiray way ogol yihiin maantaad fursad u heshay sii daa heeskaaga bogis jecaliyo beni saaminay isku baahane kaanu bogaye wiilasha badan iska barano kaalabashahaygo kaanu bogaye wiilasha badan iska barano kaalabashahaygo beerka caashaqu ha barbaartoho habislaatee beerka caashaqu ha barbaartoho habislaatee barakada rasuulkiyo bisinkan ku ilaaliyo murdaha waligaawhay murdaha waligaawhay bushimahayo afka barki dadumaahine been magayayo waa bir wacad kuye wixii biiniyo adna baylah koogo been magayayo waa bir wacad kuye wixii biiniyo adna baylah koogo beerka caashaqu ha barbaartoho habislaatee beerka caashaqu ha barbaartoho habislaatee barakada rasuulkiyo bisinkan ku ilaaliyo murdaha waligaawhay man muusa maasha allah soo joogsiga istraatkaad soo joogsatay isbresenteynta magacaagii aad noo sheegtay hal baan kugu siiyey aniga codkaagu aad buu ila fiican yahay shan baan ku siiyey turmaan la socodka shan baan ku siiyey macnintaad gacmahaaga ku macnaynayso afar baan ku siiyey
codkaaga kolka aad dadka soo gaarsiiso sida loo fahmayo hadalkaagana afar baan ku siiyey. Maan Muusa, soo galidaada hooy hal baan ku siiyey, codkaaga vaagaaga waxaan kugu siiyey laba, ritmiga waxaan kugu siiyey laba, jeestiga waxaan kugu siiyey saddex, sida noo soo gaarsiinaysay luuqdana waxaan kugu siiyey afar. Maan Muusa, waan ku salaamay marka hore soo galitaanka iyo magac dhabidaada hal baan kugu siiyey, codka saddex baan ku siiyey, durbaan la socodka saddex baan ku siiyey, fiisiga dhaqdhaqaaqa saddex baan ku siiyey, midhaha soo tabintoodana afar baan ku siiyey. Maan Muusa, habsoo joogsiga masraxa waxaan ku siiyey laba, codka waxaan ku siiyey afar, tembada waxaan ku siiyey afar, jeestiga waxaan ku siiyey afar, midhaha saad u tirinaysana waxaan ku siiyey afar. Waa tahay Dharaar Cumar Jaale heesihiisa marka lasoo qaado waxaa jira hees uu yidhaahdo wadnahay dhanka bidix ka dhammaani weydo dhiiggiiyo xididadiisay dhirka beerataa. Ma arkaane dhaayuhu midaasi sambabada dhexdiisa iyo xididada dhirta ka beeranaysa? Ma arkaane dhaayuhu hadday dhugan lahaayeen dhimbiilaha igu wada shidan wax uunbaa iska dhimila? Fanaanku marka uu hadlayo waxa aan u maleeyaa malaha beerla xawsiga marka uu ka hadlayo iyo mala awaalka iyo quruxda dumarka marka ay ka sheekeynayaan waxbaba ma hagradan. Weliba inta badan waxyaala iyaga haya ayay ka hadlaan. Waa tahay markan iyo haatan waxa aan u yeeri doonaa Muxyiddiin magacaago saddexan, Muxyiddiin Maxamed magacaago saddexan, magaca fanaanka aad dooratay iyo heesta aad tartanka inaad kaga qayb qaadato aad jeceshahay kuna soo dhowo masraxa. Heestii waxaan ku bilaabayaa Maxamed aan dugsiyey erool iyo bud mooye. Magacaaga? Magacaygu waa Muxyiddiin. Maxaad ku jeclaatay heesta ceeriya jacaylka? Heesta waxaan ku jeclaaday waxyaaba badan oo aniga dee yaraan igu yar helay baa jira markaasaswaxyaaba ka soo maray yar taabatay. Marka way taabatay heestaasi anaa jeclaystan inaan ku qaado. Marka heesaa way kaaga duwan tahay, yacni si gaaray kuu yar taabataa, marka saasaad u jeclaatay? Saasaan u jeclaaday. Ma jeceshay inaad fanaan noqoto? Waan jeclahay, oon dalkayga usoo mudayn teeleg baad usoo xarbaysay. Wallaahi aduu in mise hore kuga yar beerayd? May hore yaraanteedii way taaban jirtay heestan heestan keliya oo wabaal yaraan kasoo maanguuray. Igu soo maaxay. Kusoo maaxay. Waxaa ku rajaynaynaa guul wanaagsan, heeskana waad sii dayn kartaa. Erool iyo wad mooye, cimri iyo adduunyadan aqli igumu hadhin, hase awa ka xulo indigayga mugelin, ashaqan haweenku ye cudurada jacaylkiyo cilad balas aragaagii curiyo soo ciray xaadani curubyahay baxaysaay badku maquure awadhalad haddaanahay awadhalad haddaanahay calaf bay kaasi tumahashiyo ciyaariyo adraan rolka gaabsiga inkastoon ku caan baxay adraan ti hablaha ugob quruxigu cajabisaba aweyskii ma kelin jirin dookhi cilala hadhiyo candhada kee carcarta iyo xiisaa cagadhiganba waaye urubyahay baxaysaay badku maquure awadhalad haddaanahay awadhalad haddaanahay calaf way kaasi. Muxyiddiin Maxamed, marka hore waan ku salaamay soo galistaanka iyo magac dhabidaada waxaan ku siiyey hal, codka saddex baan ku siiyey, ridmiga saddex baan ku siiyey, fiisiga ama dhaqdhaqaaqa labaan ku siiyey, midha muujintana saddex baan ku siiyey. Muxyiddiin Maxamed Jaamac, hab masrax soo joogsiga waxaan ku siiyey xabad, codka labaan ku siiyey, ridmiga saddex baan ku siiyey, jeestiga waxaan ku siiyey laba, midhaha sadna soo gaarsiinaysana saddex baan ku siiyey. Muxyiddiin Maxamed Jaamac, presentationga ama istaraatiijiyadda waxaan ku siiyey hal,
codka saddex baan ku siiyey, tembada hoggaaminaysa codka saddex baan ku siiyey, macnaynta aad gacmahaaga ku macnaynayso labaan ku siiyey, hadalka sida aad dadka u soo gaarsiinaysaed u fahamsiinaysana labaan ku siiyey. Muxyiddiin soo galidaadan waxaan ku siiyey hal, vaaga codka saddex baan ku siiyey, ridmiga waxaan ku siiyey laba, actionka waxaan kugu siiyey saddex, soo gaarsiintana afar baan ku siiyey. Waa tahay Muxyiddiin ayaa u dambeeyey oo heeskii ciro iyo wad mooye cimri iyo adduunyada caqli iigumu harin. Maxamed Aadan, heeskaasi horta ma rawaayad buu ku jiray ahayd? Waa tahay. Waxa ay soo gaadhay waqtigii aan odhan lahayn shira oo shawro oo shantaasi qof kii ka soo baxay markii aad dhan walba ka eegteen ku dhawaaqa si ay ku jirto ixtiraam sidiina caadada ahayd ku jirto soo dhoweyn dhalinta ah iyo cadaalad falis dhexdooda ah. Waanad mahadsantiin. Waxaad la socoteen heesihii shanta musharax ee caawa tartamaya. Imika waa inaad u codaysaan musharaxa idin cajabiyey. Shanta fannaan ee caawa waxa ay kala yihiin Raxma Xasan, Diiqa Yuunis, Maxamed Casoowe, Maan Muuse iyo Muxyiddiin Maxamed. Koonteerka cusub Afrika oo dhan dalkeena ayaa noqotay meeshii ugu horreysay ka howlgalo, wuxuu noo fidin doonaa isticmaalka suuban ee koraankeena. Ka faa'iidaysta isticmaalka korontada casriyeysan damaanad buuxd oo ka hufan madmadow. Haduu koraanku niga go'o koonteerkaaga cusub ayaa ogeysiinaya shaqaalahaaga. Marka aad bixiso isla markaaba si degdeg ah ayaa lagugu soo celinayaa. Soo celitaankii koraanka muddada dheer niga qaadanaya haddeeda wax la dhaafay noqotay. Farsama yaqaanadeena ayaa nii rakibi doona koonteerka cusub si kharash la'aan oo bilaasha. Sidaa darteed waxaad ka faa'iidaysan doontaan waxtarka tiknoolojiyadda cusub ee adduunka. Korontada Jabuuti ayaa mar kastaba kugu dadaalaysa mustaqbal wanaagsan. Aaladda cusub darteed ee lagu magacaabo Truwaajiga waxay idiin ruqsaynaysaa inay gaarsiiso aaladda internetka daafaha adduunka sida ugu wanaagsan ee ugu degdeg badan iyo imeylada la isku diro. Isticmaalka ciyaarta internetka, daawashada filimaanta, kaalaya oo la kulma baaqa cusub ee wakaaladaha hoos yimaada Jabu Telecom iyo websaytka aan ku leenahay internetka, waxyaabo kale oo badan baad kala kulmi Truwaajiga: tabletka, smartphone-ka, kale Truwaajiga, modem-ka. Warbixino kale oo badan waxaad ka heli aaladda internetka. Jabu Telecom maalinba maanta ka dambaysa waa raaligelintiina. Ragga xulashadii soo xidii dada naftaydo, subaxday isbarwaaqan xooluhu ku soo feen, axaasilo jacaylkuye xiisuhu intuu jiray ambaxadhigi sooxnaaxi dada daawaday waanan kula xajinaye xiisaha kalgacalkee isku keen xambaarshiyo axoroba caashaqu sida gacal xumaan iyo xurguuf yari dhex tiilo kuwa xalka
دحال كباديو تودا يلو حلي حرمو لوغ قدل ديغي او حير يقاندو حكسب وحي جري حبين حبين قادين حاقان لقتاقي حيسا كالقعال كي يسكو كين حمبرشيو فاروه بسيدو ذا مسينو حبنها او ويكلا سريان انا زبا كمان تاينا نراكو لسيمو وسلو بي ويدي سوركاغو انا يحو مركان ساردايها سوي بانكا قادا سيدي انيغا الى تهي ارين كيسا مايو عاشقا غارسي سوغان تهي سهي سعيسي يلوغ دالي ادا ايغا سمايستي سيدي ديغو وين تهي جعليغو سرغو امبا سمادي لآدي Somali ni madi ya sinji gaga wa amba Isa suri aniyo adige Sidai anige ila tahay Arinke samayo Ashaqa garsi Hiroli ya wadmoye Imri yo andu yada Agligu muhadin Hiroli ya wadmoye Imri yo andu yada aqligu muhadi asay awaka horo indige mugalin ashaqa hawen kuye asay awaka horo indige mugalin ashaqa hawen kuye to khilala aryu handada ke ar artayo hisaha agdigan bawaye do khilala aryu handada ke ar artayo hisaha agdigan bawaye urubya hay bahaysa ilakuma qure awdalad hadana hay awdalad hadana hay alaf baykasiye Bogis jaaliyo penisa minay isku bahane kanu pugaye wila shabadan iska parano kala basha haygo kanu pugaye wila shabadan iska parano Kalay basha haygo Berka aashaqo habbar varto habislaate Berka aashaqo habbar varto habislaate Barakada rasul ki obisinkan ku ilaliyo murdaha murdaha waligaw hay murdaha murdaha waligaw hay aragagi uriyo soo ire hadani urubya hay bahaysay badku maqure awdalad hadanahay awdalad hadanahay calaf bay kasi tuma hashiyo iyariyo adran rorka gabsiga inkastoo ku caan baxay adran ti hablaha ugu quruxigu cajabisaba aweski ma kelin jirin do khilala adiyo andadake arartayo xisa agadigan bawaye rubiya hay bahaysay badku maqure awdalad hadanahay awdalad hadanahay calaf way kasi konterka cusub afrika oo dalkeenaya noqotay meeshii ugu horeysay ka howlgalo
وحنا في عندنا استعمال كسوبر إيكوران كنا. كفائدة استعمال كرات عصر ياسن دمانت بوحد أو كوفن من مدو. هادو كوران كن يجا كون ترك يجا عصب أيه أو جسنا شغالة هيجا. مركا أدب إسلام مركا بسيد الدقيقة لوجو سعيلنا. سوء علتاكي كوراك مدد الدير نيقا دان يهدد وحل الدافين نقطي فرصة ميقانة دين ايا نيركي بدون كون ترك عصب سيقرس الآن او بلاشا سيادرتيد واحد كفا يسدون تنوح ترك التكنولوجيات عصب اي ادونك كورون تدى جبوتي أيا مركز تبكو كود ذالس مستقبل وناكسن أعلاد عصوب درتيد اللغو مقعابو ترواتشيغا حايدين رخصين إيسا إني قاسيسو أعلاد إنترنت كدافها أدونك سيدا أغو وناكسن إي أغو دك دك بلا يو إيميني دالله إسخو درو إعمالك عيارة إنترنت كاب داوشادة في المانتا كاليا أولو كلما باقا عصب إيوة كالادها هوسي مادا جبو تلوكم يوويب سايتك عنكو لانهاي انترنتك وحيابا كالاو أبادن باد كالاو كلمي تواجيغا تابلتك سمارت فونكا كليت تواجيغا مودمكا وربحينا كالاو أبادن وحادك هالي آلة دا انترنتك جبو تلوكم مالين بمانتك الدنبايسا ورالي قرنتينا waataay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta gaarka ah mudano waxaan soo gaarnay xilligii gudigu intii ay fooda isdareen oo dhan walba ay ka eegeen si isku dheelitiran iyaga oo nin walba wixii uu ka qortay iyo sida uu u arkay qofkaasi kala qarsanayay oo ninkasta sida ay u eegtahay isaga is u ogaa markii la isku geeyay wixii ay u soo baxeen iyo cidii matali lahayd 15 qof ee u gudbi lahayd tartanka qaybtiisa labaad kulli waxa mid lagu hanbaliyay ah dhalinta ka qayb qaadanaysa tartanka kaalmaha kala duwan ee ay ka soo galayaan oo muhiim ah tartanka in laga qayb qaato ayaaba muhiim ah ama kaalinta hore aad gashid ama kaalinta dambe ama kaalinta dhexe waan ku hanbaliyeynaa waana mid si socon doona tartanku ta kale waa fursad ay ku barteen oo ay ku heleen si fudud fanaaniinteeni waaweyna oo iyagu u ballan qaadaya cid kasta oo jecel hatta kuwa hela tartanka iyo kuwa haraba inay si gaar ah u gacan qaban doonaan oo gacan ay uga siin doonaan xagga fanka hadaba maxamed aadan dugsiye markii dhan walba aad ka eegteen idinkoo mahadsan waxaan idin ku codsan lahayn inaad noo sheegtaan waxyaabaha kala duwanaa ee ay heleen iyo sidii aad u qiimeeyeen waa yahay fadmo ha ugu horeeyso raxma xasan alkaatig raxma guddi halkan fadhidi kulka ay dhan walba ka eegtay buanadii kulkii la isku wada geeyay waxaad heshay 12 dhibcood oo buura ah deeqa yunis deeqa guddida halkan fadhidi kulka ay isku wada geysay wixii ay ku qoreen dhan walba ay ka eegeen waxa buwanadii ay ku noqdeen ama dhibciyihii ay ku noqdeen 10.7 maxamed casowe maxamed casowe xaggaatig waxa weeye maxamed casowe kolkii dhan walba laga eegay dhibciyihii ay ku qoreen gudidu ee la isku wada geeyay waxa ay ku noqdeen 9.7
شن إيو لباتن من موسى من موسى كل كده أول بلقى أجي هذا هست هاي هذا تشست هاي هذا أي ميزيك لسقط هاي أما درما لسقط هاي هذا السوق جرسين هذا أي تاي أول بكر كل لقى أجي لبعيه أي وضع قرن كل كي يسكو ذا جيين جديدو وح يكون نقطي شن إيه طبعا لبع شن إيه تضباطا محي الدين محمد محي الدين جديدو سلادي مكبر مغلسي هو كله سدود أو كله كل كي أي يسكو تجين ماذا حيسكشين لول بكي أجن لبعيه أي كو قراني وحيكون نقطي كوبية طبعا لبع شن إيه تضباطا ترتكن إمك شن تقف أو حكو قولي ستي مان موسى بوكس جعلي بني سامني اسكوبا هاني كانوا بقية ولا شابذن إسكبرانو قال بشهيغو من موسى أيالغودا واقعي أكو قولي ستي عاوة هادة بإمكة تاغير مشرحة من موسى أو تاغير رضا أغو صادر SMS لمبرك أفر يصدن سقال بقول يلاباتن هبين كجدي سواركا مان موسى وحا إلا ترتمي دونتا لبا مشرح أوكالي أو يغونا سو قوليستي هبين كجدي سواركا يدو إسا سو تاقيسا قيب تلابات إي فينالكا ستو أساو غلا سعو هبين كاسي جدي سواركا تي في جيبوتي باراكا دا رسول كيو بسن كان كو إلاليو مردها مردها وليقاو هاي مردها مردها ولقاو هاي كورن ما فيلنيسي إنا ترتن كنشان تقف الله ترتن ميسو كالين تكو بعد دو صباح دو والله دي لقيا با واتي ها ان محاد فنكا هاد ديبا ترتن ذا كلا يسو صعدا إيغانا كو قولي ستو ان آد فنكا ان او قبن دونتا والله دي ان قرحين دونا سدو كو صباح يبا waata diyaar baan u hayaa bal leedahay qayb kasto oo la yidro ha diyaar baan u hayaa waata aad ba ma santay han baliyan kulanahay kuwa kale ku harsana waxan ku rajaynaynaa inaad ku guuleysato ee muhiyadin kulli tartan kan baad diyaar u ahayd oo kulki ogeysiiska aad ka maqashay raadiyaha iyo televisionka Djibouti inaad ka qayb qaadato ayaad ugu talagashay ee maanta waad ka qayb qaadatay 50 qof ee inaad soo baxdid baad rajaynaysi bal ka waran imika dareenkaaga shucuurtaada dareenkaaga shucuurteedu weli wi ku sii faraxsan inaan halkaa ka sii wado waatay inka soo day gabadhaasi imika shan qof ugu horeysay waatay laakiin waxaan jecelahay inaan laga horeeyo ma jecelayd ma ku soo tala gashay inaan laga badin doono tartanka kulli inay cid kula mid ah ama kaad badisa ama ka hoosaysa ay jiri doonto mise meel aad iska soo qabsataa jirtay ay wersaa ma kulli bidi niyadda horta horta qof bila aadan oo siday dood meeshi gulo jira waatay inaan namba kala badinayno de aan baaday anuu qofka ugu horeeyaan qofka labaad aduu qofka saddexaad mid aan noqde yaa kulli waan rajaynayaa inaan anagu kulli ba soo baxo fanaan jiraan noqdo waatay in kala dafan qof ku sii socon doontaa iyo haday noqoto in iyagu ku caawiyaan oo gacan ku siiyaan iyagoo cid kasta u baaqaya inay diyaar u yihiin oo si gaar ah u gacan qaban doonaan gudiga diyaar baan u hadlayday diyaar baan u yahay laakiin tartankan waxaan markay dhamaadaan kulli ba qof siduu yahay wala arki doonaa tartankiisa siduu u dhaqmayo waatay aad ba maasantay maxaad samayn doontaa imika fanka ma iskaga hadhi doontaa mise waad socon doontaa may waxaan rajaynayaa inaan saa idna fanaaniinta hore maxaan ku raadayna fanka ambas ka weynaataan ambas ka deeso inaan bedelan doonaya waatay markaa waxa leedahay ma hadhayo ma hadhayaa ilaa halkaan doonayaan ka gaadhayo fanka aragtid seed kaysata fanka wax sidee uu kula muuqdo adiga wax fiican buu igu la muuqdaa wallahi da kaftanaya waxaan maanay shucu qofka shucuurta fanka u hayoon ba fanka wax ka sheegi karaa waatay marka wax midigu jirtaa leedahay maareeyo waatay waxaan ku rajaynaynaa inaad kuwa dambe ee tartanada kale ee soo socda aad ka qayb qaadato inshaallah aad mahadsantahay maxamed casuul ka waran dareenkaaga shucuurtaada shucuurteeda wallahi aad iyo aad ayaan faraxsanahay hay ka
gabadha walaashayga naga badaysayna wallahi waan u mahadnaqayaa sidaa u sii wad fanka ayaan ka leahay adiga maxaa ku yaala aniguna wallahi oo bilaa shucuurtayda aad iyo aad oo anoo leega badiyay halka ay halkaan ka sii waday wali fanka maharayad leedahay maharayad wad maadsantay deeqa iyo nis ka waran adigana dareenkaaga shucuurtaada maxaa samayn doontaa in yar soo duro fanka ma wadi doontaa mise aad waxaad kusoo talagashay inaad qofka u horeeya baxdo waan isku eegay bas wax kasta waa la tijaabiyaa ma tijaabadii maxaa kaaga soo baxay qofka u dambeeya noqday dee maxaa sameeya marka haniyadsibin codkaagu ma xuma aad baan u salaamayaa guud ahaanba dhalintaasi ka qayb qaadanaysa tartanka tartankan ayaa waxa uu marayaa qaybihiisii dhexda ahaa wuxuu usii gudbi doonaa qaybo kala duwan waxa uu u gudbi doonaa tartanka oo shanta qof kasta oo kasoo baxa la iskugu keeni doonaa shan kale oo iyaguna tartanka kusoo guuleystay halkaasina qof baa kasoo bixi doona oo afar baa hari doonta wuxuu noqon doonaa mid ay weli dhalintu cadcadeyn oo sii socon doona irtadeeduna wax kastiba ha baxaane waxa ay ka ballan ah ama ka go-an inuu tartankani u dhaco sida ugu habboon taasina waxaa halku dhig looga dhigay helitaanka fanaanka mustaqbalka ee dalkani jamhuuriyadda jibuuti fanaan xishooda oo xushmad leh fanaan qadariya dadkiisa fanaan cod macaan fanaan qanciya soo joogsiga masraxa dadka daawanaya fanaan aragti dheer leh fanaan dhan walba ka dheeli tiran daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan iyo dhegaystayaalba barnaamijkii waa naga intaa inta aan ku kulmi doono cadadkiisa kale waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo amaana alla isma dhaafno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu